shirki u dhaxeeyay madaxweyne farmaajo iyo hoggaamiyeyaasha dowlad goboleedyada oo la filayo inuu maanta ka furmo madaxtooyada Soomaaliya oo ilaa iyo haatan aan qabsoomin. Inta badan waddooyinka Muqdisho oo maanta xiran iyo shacabka oo si kulul uga hadlay. Qarax sababay dhimasho iyo dhaawac oo maanta ka dhacay goob makhaayada oo ku taalla degmada Ceel Waaqi gobolka Gedo. Madaxii maaliyadda Shabaab ee Jubbooyinka iyo xubno kale oo lagu dilay duqeyn ka dhacday deegaan hoostaga gobolka Jubbada Dhexe. Dhammaan iskuullada waxbarasho ee xubnaha ka ah dallada waxbarashada Seef oo soo dhaweeyay go'aankii dallada Seef ayay uga hortimid in ka badan 7,000 oo arday ee gobolka Banaadir ay ku dhacaan imtixaanka shahaadiga ahaa ee sanadkan. Maamulayaasha iyo waalidiinta dhalay ardaydii la sheegay inay ku dhacaan imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare oo ka hor yimid hadalkii wasiirka baaqna u diray madaxweyne Farmaajo. Buundada isku xirta gobolka Shabeellada Hoose iyo dhammaan gobollada Koonfurta oo go'day kadib markii webiga halkaasi ku fatahay iyo gaadiid badan oo halkaasi ku xayiran. Ciidamada Puntland oo howlgallo lagu baadigoobayo ninkii ka dambeeyey dilka taliyihii madaxtooyada oo gaalkacyo dhowaan lagu dilay. Shirxa looga gaadhayo colaad beeleed muddo ka taagnaa deegaan ka tirsan Galgaduud oo ka socda deegaanka Xanabuure. Dowladda Mareykanka oo dalku galka kala noqotay kumanaan arday ah oo u dhashay Shiinaha. Iyo dadka xanuunka korona uu soo ridanayo dunida oo aad u sii kordhay. Waara duhur Khamiisa ay taariikhdu ku beegan tahay 10-ka bisha 9-aad ee Sebtembar sanadka 2020-ka. Imikan waxaad ku soo dhawaataan warkii oo fidsan. Aan ku bilaabe waxaa maanta oo Khamiisa loo ballansanaa in uu Muqdisho gaar ahaan madaxtooyada Soomaaliya ka furmo shirka u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dhammaan madaxda maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Shirkan oo weli ilaa hadda aan furmin ayaa ah mid xasaasi ah, waxaana looga arrinsanayaa arrimaha doorashooyinka. Si cad looma oga waxaa keenay in uu ilaa iyo haatan uusan furmin shirkaasi, iyadoo Muqdisho ay ku wada sugan yihiin dhammaan madaxda maamul goboleedyada oo shalay u dambeysay Muqdisho ay soo gaareen madaxweyneyaasha Galmudug, Hiir Shabeelle iyo Koonfur Galbeed. Wararka qaar ayaan helayno waxay sheegayaan in shirka uu dib u dhici karo ilaa iyo Sabtida, inkastoo arrintaasi aysan wax warah ka soo saarin madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhowaan madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu ku casuumay shirkan oo la qorsheynayay ama la qorsheynayo weli in uu ka furmo maanta oo Khamiis ah madaxtooyada Soomaaliya. Waa si heshiis rasmi ah looga gaaro arrimaha doorashooyinka. Muran badan ayaa ka taagan nooca doorasho ee dalka, iyadoo Jubbaland iyo Puntland ay ka hor imaadeen qaar badan oo ka mid ah qodobadii ka soo baxay shirkii dhuusamareeb 3 ee heshiiska looga gaaray nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa dhammaadka sanadkan iyo bilowga sanadka soo socda ee 2020. Inta badan waddooyinka magaalada Muqdisho ayaa maanta xidhan. Dadka ku nool magaalada Muqdisho ayaa arrintaasi aad uga cadhooday. Wariyaheena Sakariye Maxamed Salaad ayaa waxa uu la dhex qaaday codbaahiyaha ka yeenan. Runtii horta waa wax aad u dhibaato badan ayagoo waddooyinka xirxirnaay, haddana waqtiyadan dambe waxaa nagu soo siyaaday waddooyinka aad inay sii xirmayaan, sababtoo ah markii xilligii maamul goboleedyada aad lagu sii xiray, markay haddana imaadeen caqabad kale nagu sii noqon, iyadoo wax waddo noo furan aysan jirin, meel walba ay xiran yihiin, midadkiina gacmaha aan garbaha aan ku qaadano, meelan aan marna aan la nahay, haddana wax amni aanan dareemino qarxiyada ay ka dhacayaan fila Soomaaliya. Taas waxay caqabad nagu sii kordhisay, haddana markii maamul goboleedyada waddanka ay imaadeen Muqdisho, taasoo dhibaatay nagu sii ziyaadisay. Waxaan amni la ziyaaday maanaan arkin, wax laga hortagaana maanaan arkin. Caqabada kale oo waxay tahay in anaga saameynta shacab ahaan nagu leh waxay tahay anagoo alyoomkiina la daala dhacsanayn oo 4 sano oo madaxweyne Maxamed Cabdulla Farmaajo xilka uu hayay, caqabado badan kala kulanay, businesskeenii iyo shaqooyinkiina caadiga ay hoos u dhaceen. Maxaa yeelay saaka waxaan usoo baxnay inaan shaqaysano, waxaan la kulanay waddooyinka oo xiran, marba dhinac jahwareer dadkii waxa waa qiimo yaraan ku wadnaa, mana suurtagelayso inaan qofkaasi wadid wadadi
هذه وحوى عقبت زائدا كلكم لي نلكستو أنت أبح أنت كلها تك نقول إساك عمرين أنك كعي لمرافر واحد واكس والله وانا جتي ونا واحد أسكري احترام ملا أنك ولا لو خفحنا سنة ونا نيقلا مجرتو ولا عقبت لنا زائد هذه هذه وحنت هاي و dowladuna waxaan ku codsan lahayn inay xeed barnaamijkaas inay naga fududeyso naga xafiiso wadooyinka xireysa kala naga dhaaftaan aneen new saakay aan waxaan ku soo kaanay horta wadooyinka xiran een markan soo kacnay marka een saakay waa soo lugeynay aniga hadertaan degmada Dayniilaan ka imid Dayniile ilaa Xamarweyne waa u soo lugeeyay saakay gabi ahaan wadooyinkana aad ay u xiraayeen walaalow wallahi niyo caqabadaha waa u tira badan yihiin ganacsigii hoos iska aaday adiga iska soo lugeynaa hada soo lugeyda adiga qof wax gadanaya inuu ku imaada waa iska dhibnaahe markani yahow caqabadaha aad u badan yihiin meel la mara iyo meel la istaagana midna ma laakiin ilaahay aan khairkiisa wanaad ilaahay yira niyo waxan baaq hadii shacab ahaan baaq waxan u direyna in wadooyinkana loo fudeyo amnigana in la sugo oo dadka amnigooda la ilaaliyo ceeb maaha ayadoo amniga la ilaalinayo haddana in loo fududeeyo wadooyinka ayaan jeclaalahayn qaraax sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa maanta waxa uu ka dhacay goob maqaaxi ah oo ku taala degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo sida warkan uu ku dhameystirayo Cali Cilmi Salaad wararka ka imaanaya degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa sheegaya in halkaasi uu maanta ka dhacay qaraax nooca miinada ah qaraxan oo jugtiisa laga maqlay dhammaan xaafadaha kala duwan ee degmadaasi iyo tuulooyinka ku xeeran ayaa waxaa lagu aasay goob maqaayad ah oo dad shacab ah ay ku sugnayeen inta la xaqiijiyay waxa ku geeriyooday qaraxaas laba qof oo shacab ah halka ay ku dhaawacmeen dad gaaraya shan qof Xasan Ibraahim Aadan oo ka mid ah saraakiisha ciidanka Jubbaland ee Ceel Waaq ayaa warqabadka ka yeeneen ugu waramay sida ay wax ugu dhaceen Ceel Waaq iyo qasaaraha inta uu leeyahay saddex saacii barna oo ka dhacay ku dhawaad ee maxaa ku reeyay meesha biibtada ee ka kacday meel maqaaxida maxaa ku reeyay shaan lagu karnay ciidamada way kaaga dhawaayeen ciidamada Ilaahay waxba kuma gaarsiin hadda maxaa ku reeyay askari wax ku gaareen ma jirto laakiin dadka shacabka ahay oo biibtada ama joogay ama waa ka wax gadanaya ama ka shacabayba maxaa ku reeyay wax ku gaareen dadka waxyeelada taliya ay soo gaartay waa imisa qof waa saddexda qof anigu lixan baan arkay laakiin siminta dalada baa lii sheegay laba ka mid ah waa xaqiiqda oo geerida ma garan inta kalena waa dhaawacyo wax fudud iyo wax halis bay iskugu jiraan maya tan ayada been weeya askari haddee meel walba uu iska gelayaa laakiin saddexda maxaan ku reeyay biibito oo fadhi oo la fariisto oo madax iyo maat askariba ay fariistaanba ma jirin saakiiba maxaan ku reeyay askarka agdigeed oo meesha fanaanin fadhirin baa aragtay ayagana hadda waxba kuma gaarno alxamdulilah hawma soo gaarin saraakiil fariisan jirtina meelahaa hadda meel yar oo wax iska hedun maqaabka biibito oo maat gabarna saakiina wax ku shido walaay cid kale soo aasta maxaan ku rogaa oo maanta lagu tumaa ma jirtay dadkii maxaan ku rogaa dadkii dhiigooda banaystay oo nabadiidka oo maxaa la dhihi jiray jirriga duurka ku jiray oo masaakiinta wiilabaadka dhiigooda daadin jirin baa geli cid kale ma gelinin xaaladda magaalada hadda way kagan tahay alxamdulilah way dhaawacmeen haddii way dhaawacmeen ilaah oo booga dhayaan leenahay maxaa la dhihi jiray ciddii ku dhimateen allah u naxariista ayagana maxaa la dhihi jiray qabrigii iyo maaragta allah u waasacin naxariistan allah ka waraabiyo dhowr mar ayaa sidan oo kale gudaha Ceel Waaq waxaa uga dhacay qaraxyo miino oo nuucan ah kuwaas oo khasaare nafeed geystay ciidamada amniga Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka ayaana Ceel Waaq ka bilaabay baaritaano lagu baadigoobayo kooxdii ka dambeysay falkan dadka shacabka ah iyo khasaaraha ka soo gaaray madaxii maaliyadda u qaabilsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab gobolada Jubbooyinka iyo xubno ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxaa lagu dilay duqeyn ka dhacday deegaano hoostaga gobolka Jubbada Dhexe. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan ka soo diray magaalada Kismaayo. Faahfaahinta dheerada ayaa ka soo baxaysa duqeyn ay ciidamada Mareykanka ay ka fuliyeen deegaanka Mareere oo ka tirsan degmada Hajilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Duqeyntan ayaa waxa ay saraakiisha ciidamada xoogga dalka gaar ahaan kumaandooska ciidanka xoogga dalka ay sheegeen in lagu dilay 17 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab. Waxaana markaasi sidoo kale 17 dagaalamayaal oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxaa ku jira Sheekh Cabdullaahi Cali Aadan oo kooxda Al-Shabaab u qaabilsanaa dhinaca maaliyadda gobolka Jubbada Dhexe.
وكيل كاترسان عيدا مدى حوغة دالكا كوو دا كوماندوسكا ولاحد لورباهين تا دولة دا ايا وحا ايشيغين إن كوح كاترسان دا غالمياشا الشباب اي سيدو كاليه لغو دوقيي حالك لو يقا نوكيتك ورشد دا سكورتا مريري حالك آس او لغو ديلي دا ماان كوح دي كوسوغنيت بلسي سراكيشو ما عدين تيراد دا رسميغا اي حالك آسي كوسوغنيت عيدا مدى مرايكن كا او سوماليا كتا غير دا غالكا كدن كاهي دا غالمياشا الشباب ايا مدوين كو قدن بيه وحا اي كورديين ورد اي كا جيستان غوبالة دا دالكا غارة حان غوبالة جوبادة هو سي او تدوبات كي اي نقصو دافني اي احايد ميد اي سي ادا او كورديين لنا عاكالي ورد كا ايمان اي ديگان كا جنا عبدالله او كاترسان غوبالة جوبادة هو سي كسماين قياس تي لحدن كيلومتر لنا عقل بيت كا بيغن اي حلقان وحا مركاسي اسكو هرفديا دا غالميال كاترسان الشباب يوسيدو كالي عيدا مدى جوبالان كو وحوغ دالكا هو اسكو لنا عحي وعانا مركا لأو جين حالات دا ديگان كاسي سيدا اي كودن بين دونتو الشباب ايا وايدي اوغود دن بيو وحا اي كورديين ورد اي كا جيستان غوبالة دالكا يغونا مركا لنا عكالي اي سان ولي سر رسمي اوغا حلين دوقاين تا مدوين كي دن بي اي نصور دافني مريكن كا اي شيغيان ايو عيدا مدى حوغ دالكا ان لغو دلي حبنا كاترسان الشباب عبد المجيد عباس ادن فانتاستيك كيانان كسمايو dhammaan iskuulada waxbarashada ee xubnaha ka ah dalada waxbarashada SEF ayaa soo dhaweeyay go'aankii daladaasi ay hortimid in ka badan 7,000 arday oo gobolka Banaadir wax ku baranaya ay ku dhaceen imtixaanka shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare isla markaana dawladda Soomaaliya ay qaaday dugsiyadan xubnaha ka ah dalada SEF ayaa warqad ay soo saareen ay waxa ay sheegeen ku muujinayaan garab istaaga buuxa ee ay garab taagan yihiin ayna soo dhaweynayaan war saxaafadeedka ka soo baxay dalada waxbarashada ee SEF iyo cid kasta oo damqasho muujinaysa ardayda gobolka Banaadir dhammaan heer kasta oo ay bulshada ka joogaan. Dhinaca kalena waa maamulayaasha iyo waalidiinta dhalay ardaydii la sheegay inay ku dhaceen imtixaanka dugsiyada sare ee dowladda Soomaaliya ayaa ka hor yimid hadal ka soo yeeray wasiirka waxbarashada iyagoona baaq u diray madaxweyne Farmaajo, sida warkan uu ku soo koobayo Farhan Maxamed Xuseen. Kulan saddex maalin ugu socday maamulada iskuulada gobolka Banaadir iyo waalidiinta dhashay ardaydii imtixaanka ku dhacday ayaa waxa ay kaga hadlayeen natiijada ay shaacisay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, waxayna eedeen kulan u jeediyeen mas-uuliyiinta wasaaradda. Sidoo kale waalidiinta iyo maamulada iskuulada gobolka Banaadir ayaa waxa ay ka xumaadeen hadalkii ka soo yeeray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, hadalkaasi oo ahaa in gudoomiyaha gobolka Banaadir uu sheegay ardayda ku dhacday imtixaanka, gaar ahaan kuwa gobolka Banaadir ay isticmaalayeen Taboo iyo TikTok, waxayna sheegeen in hadalkaasi uu meel xun ugu dhacay baahda waxbarashada Soomaaliya. Ustaad Cabdiqaadir Maxamed Xasan oo war-saxaafadeedka ka soo baxay waalidiinta iyo maamulada iskuulada gobolka Banaadir akhrinayay ayaa waxa uu yiri: taariikhdu markay ahayd 6/9/2020 ayay wasaaradda waxbarashadu shaacisay natiijada imtixaanka qaranka ee sanad dugsiyeedka 2019-2020. waxaa lagu sheegay natiijada soo baxday in tirada ardayda gobolka Banaadir oo ahayd 25,449 arday ay ka dhaceen 7,873 arday. Celceliska natiijada ardayda gudubtayna ay tahay 63.81%. waxaa intaas dheer in ardayda tiradooda aan soo xusnay ay wax badan ku lahayn 100 arday ee ugu dhibcaha badnaa, sidoo kalena 3 meelood meel ardayda gobolka Banaadir imtixaanka ku dhaceen. arrintani waxay fajac iyo amakaa ku noqotay qof kasta oo wax ka yaqaan halbeega natiijooyinka lagu cabiro. sidaas darteed ayaan ku baaqaynaa kow in madaxda sare ee dalka, gaar ahaan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, soo farageliyay natiijada 10 ee dugsiyada sare 2019-2020 oo ay shaacisay wasaaradda waxbarashadu, isla mar ahaantaana uu u saaro guddi heer qaran ah oo ka kooban xeeldheerayaasha tacliinta dalka in wasaaradda waxbarashadu aqbasho dhaliilaha cadcad ee ka muuqda natiijada ay shaacisay, garowsatana khaladaadka ka dhacay in ay cudurdaar ka bixiyaan madaxdii qadafka iyo gefka kula kacay ardayda gobolka Banaadir iyo barayaashooda iyo maamuladooda, taas oo ahayd inay ku tilmaameen kuwa adeegsada daroogada taabuuga iyo barta TikTok-ga, sidoo kalena goobaha ganacsiga ay ku tilmaameen goobo loo samaystay ganacsi, goobaha waxbarashada ay ku tilmaameen goobo loo samaystay ganacsi. qayladhaan iyo walaac badan ayay ka muujiyeen waalidiinta Soomaaliyeed iyo bahda waxbarashada Soomaaliya natiijada ay shaacisay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Mahadsanid Farxaan Maxamed Xuseen.
buundada isku xirta gobolka shabeelada hoose iyo dhamaan gobolada koonfurta ayaa waxa lagu soo waramaya in ay gooday kadib markii uu saameyn ku yeeshay fatahaada wabiga shabeelle dhinaca kale waxaa jirta in halkaasi deegaan lagu magacaabo warmaxan ay ku xayiran yihiin gaadiid fara badan wariyaheenna cabdi fitaax cali cumar ayaa kasoo waramay magaalada afgooye wadadan dheer ee isku xirta caasimadda soomaaliya iyo sidoo kale qeybo ka mid a gobollada dalka islamarkaana martaa gobolkan shabeellaha hoose gaar ahaana inta u dhexeysa walloweyn iyo afgooye ayaa la sheegay in gebi ahaanba ay gooday halka loo yaqaano deegaanka warmacan ayaa la sheegay inay gooday buundo halkaasi ku taallay kadib markii ay ku soo fataheen biyo fara badan oo ka imaaday dhanka iyo webiga shabeelle gaar ahaan gobolka shabeellaha dhexe halka loo yaqaano kilika shiinaha halkaas oo la sheegay in ay ku xanibiyihiin gaadiid aad u fara badan oo markaasi ku kala xaniban labada dhinac waxaana dadka deegaanka ay sheegeen in cabsi xooggan ay soo food saartay maadaama biyahan ay yihiin kuwa xawli ku socda mid ka mid a codayaasha dhaqanka deegaankaasi oo la hadlay ken ayaa sharaxaya halkaas xaaladda haatanka jirta waxaa socda biyo webiga kasoo baxsaday oo keliga shiinaha marka wadadu waa jadcaan ilaa laga bilaabo waxay biyo hadda isku xirayn 10 kilomitr intia buundooyinku waa jajaban yihiin maanta gaari duxul shida ayaa ku dhacay marka kuwa kalena waa tabcaan markaas socodka baydhabo iyo muqdisho ayaa kala go-aya dadkii naftooda deegaanka way barajaceen marka waxaan leenahay dowladda iyo intii maaragtay wax ka qaban kartoona waxaan leenahay wax ka qabtaan arrinkaas wallahi gaadiidku wax la xisaabi kara ma lahan maanta gurmad ayaan u samaynay yacni si oo ay gurmad uga tagaan ayaan waxaan u samaynay dad wareeg sameeya oo biyo gaari dhulka yaqaano oo jidadka baadiyaha gaarsiiya halkaasaan ka wareejinay mana dhixi doonto haddii yani wareega xataa biyo way tegi doonaan meel laga wareegsadaan lama heli doono marka waxaan leenahay jiisku intuusan si toosa u cayma jabin cid walba oo danaynaysa ama mas-uuliyadda ay saaran tahay ha ka soo gaartaan leenahay dadka iyo maaragtay iyo wadadaba niyowiyaha keliga shiinaha keliga shiinaha ma dhowo ma dhowo ilaa dowladda siyaa baray fatahaadaan jiri jirtay hadda yacni intaan arkayno waa markii shanaad saqiyaasayo way kala yaraayeen saddex mar oo markaan ugu taay ayay igu weynaayeen 97 85 labadaas wakti ayay igu weynaayeen iyo hadda ay tahay 22 2020 igu weynyihin anaga yani waqtii nagu cusub yihin laakiin xilli hore ayay soo bilowdeen waa markii labaad meel dhexa ayay ku go-aan mar labaad ayay haddana soo baxeen hadda markii labaad ay webiga kasoo baxayaan waay haddana dadka sida warbixinta afgarin waxay leeyihin ilaa webigii biyo way sayaan meesha ma dhowa meesha yani biyo ka imaanayaan waa webiga shabeella waay masaa si kasto yamurta haataba wadadan iminka biyaha ay gooyeen ayaa waxay marin u tahay gaadiidka dadweynaha iyo sidoo kale kuwa xamuulka qaada ee isaga kala goosha gobollada dalka gaar ahaana gobollada bay bakool gado iyo sidoo kale caasimadda soomaaliya cabdifitaax tawakal cali cumar shabakada wararka kulmi gobolka shabeellaha hoose ciidamada puntland ayaa howlgallo lagu baadigoobayo ninkii ka dambeeyey dilka talihii madaxtooyada maamulkaasi ee gaalkacyo dhowaan lagu dilay waxaa lasoo welinayaa inay wadaan islamarkaana ku raad joogaan cumar maxamed soomane ayaa warkan faahfaahinaya ciidamada ammaanka maamulka puntland ayaa baadigoobaya nin ku eedeysan dilka taliyihii ciidanka madaxtooyada maamulka puntland gaashaanla sare cismaan cumar maxamed oo 9-kii bisha agoosto ee sanadkan lagu dilay waqooyiga magaalada galkacyo ciidamada ammaanka ayaa la sheegay in howlgalkaasi ay ka wadaan deegaanka lagu magacaabo xidhxidh oo ka mid a deegaanada ku yaalla koonfurta gobolka sool muddada howlgalka uu soconayay waxay waxyeelo soo gaadhay carruur yaryar ah oo da'da qaangaarku aan gaarin balse la sheegay in ilaa iyo iminka aysan ciidamada ku guulaysan inay gacanta ku soo dhigaan eedeysanaha la sheegay in uu ka dambeeyey dilka taliyihii ciidanka madaxtooyada maamulka puntland kaasoo iminka ku dhuumaalaysanayo deegaanna ka tirsan gobolka sool odayaasha iyo waxgaradka tuulada lagu magacaabo xidhxidh oo ku taalla koonfurta gobolka sool oo ninka eedeysanaha la sheegay in ciidamada ammaanka ay ka baadigoobayaan ayaa si adag u cambaadireeyey howlgalka qorshaysan oo ciidamo ka tirsan madaxtooyada puntland ay habeenna ka hor ka fuliyeen deegaankaasi odayaasha iyo waxgaradka tuulada ayaa madaxda maamulka puntland ka dalbaday in ay raalligelin iyo magdhow deg deg ah ay ka bixiso waxyeelada soo gaadhay carruurta iyo maatada guryahooda horday lagu laayay deegaanka xanan buure ayaa waxaa ka soconaya shir looga arrinsanayo colaad beeleed muddo ka taagnaa deegaano ka tirsan gobolka galgaduud xasan axmed
محمد ayaa waxa uu ka soo waramay magaalada Cadaado. Deegaanka Xanbuure ee gobolka Galgaduud waxa ka socda qabanqaabo ku aadan furista shir xal looga gaarayo dagaalkii dhawaan loo milishay bilad ku dhaxmaray gudaha deegaanka Xanbuure ee gobolka Galgaduud. Mas'uuliyiin ka tirsan gurmad oo qaar ka mid ah waxgaradka milishadka dagaalamay ayaa ku sugan deegaanka Xanbuure ee gobolka Galgaduud si ay u qayb galaan shirka halkaas maanta ka furmaya. Nabadoon Jamaal Shaah Cabdi Shakuur oo qaybka waxgaradka qayb galaya shirka ayaa sheegay in hadda uu socdo shir gooni gooni ah kuwaas oo u dhaxeeyay mas'uuliyiin iyo waxgarad uu sheegay inay ku sugan yihiin gudaha deegaanka Xanbuure ee gobolka Galgaduud. Waxa Nabadoon Jamaal Shaah Cabdi Shakuur uu sheegay in furista shirka Xanbuure uu maanta dib u dhici karo sababtan waxa uu ku sheegay in wali halkaasi aysan wada gaarin waxgaradka doonaya inay bilowdo shirkaasi ay ka qayb galaan. Maadaama ciidamada dawladdu ay dhex galeen oo xaaladda ay gacanta ku dhigeen oo aad iyo aad ugu mahadcelinayn sida maartay hadda gacanta ugu hayaan mar dambana aysan ciidamada aysan la yax ka imaan dawladdu si wada hadlayaan oo wax kasta iska soo furfurayaan ay dawladduna gacanta ku hayso dadkuna hadda caaqilintii iyo socodkooda ahay dhammaan qolo walibaaba ay aruurinayso oo inay meesha nabad lagu soo dabaalo. Maanta waqtigii kooxahay oo maalmo lagu ballamay sidiiba horumar ugu sii wadaa waxa qabado hadda hortaagan oo dhanka aan hadda aan ka hadlahayo caqabad hadda hortaagan oo la leeyahay caqabadaas hadda hortaagan la mari karin aysan jirin ilaa waqtigan abaabul bay wadaan oo kastaba way wadaan meel kastaba Nabadoonka ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in xiisad u dhaxaysa dadka deegaanka ay ka jirto deegaan u dhow deegaanka qalanqalle ee gobolka Galgaduud waxaana sidoo kale u dalbaday in la joojiyo wax kasta oo isku dhac keeni kara isagoo ugu baaqay in la joojiyo xiisadda ka jirta gudaha deegaanka qalanqalle iyo deegaanka u dhow dhow. Xiisadda qalanqalle ka cusboon oo waxaan u soo jeedinayaa anigoo Jamaal ah in la qaato nabadda oo nabadda wax kasta ciidamada ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa ku sugan deegaanka Xanbuure ee gobolka Galgaduud kuwaas oo ilaalinaya amniga guud ee deegaankaasi kadib markii halkaasi milishada dadka deegaanka dagaal xoogan uu ku dhaxmaray waxaanaba barsocdo oo deegaankaasi ka socda dawladda Puntland oo ay wadaan mas'uuliyiin iyo waxgarad ka tirsan Galmudug iyo gudiga beesha Habargeder kuwaas oo mas'uuliyiin ka tirsan ay maamulka soo dhaafay ay ku sugnayeen gudaha deegaanka Xanbuure ee gobolka Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed Radio Kulmi Cadaado. Halka aad warka duurka dhageysanaysaan waa ka yeenan. Markana dhageystayaal waxaad ku soo dhawaataan qodobada dibadda. Dawladda Mareykanka ayaa sheegtay inay dalku galka kala noqotay in ka badan 1000 arday oo u dhalatay dalka Shiinaha. Tallaabadan ayaa xiriir la leh wareegto uu soo saaray madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump bishii May, taas oo ujeedkeedu ahaa in tallaabo laga qaado shakhsiyaadka looga shakisan yahay inay xiriir la leeyihiin militariga. Waxa uu intaasi raaciyey in laga xaday xogo iyo hanti gaar ah oo ay lahaayeen. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee dalka Mareykanka ayaa wax faahfaahin ka bixin, sidoo kale dawladda Shiinuhuna weli kama aysan hadlin. Ku dhawaad 370,000 arday oo u dhashay dalka Shiinaha ayaa jaamacadaha ku yaala dalka Mareykanka iska diiwaan geliyay intii u dhaxaysay sanadihii 2018 iyo 2019. Markana qodobka ugu dambeeya haddii aan soo qabto dadka xanuunka corona ugu dhintay dunida ayaa tiradoodu waxa ay kor u dhaaftay 900,000 oo qof. Waxa weli sii kordhaya kiisaska coronavirus ee dunida laga diiwaangelinayo iyadoo sidoo kale ay sii kordhayaan dadka u dhimanaya. Dadka u dhintay fayruskan ayaa haatan waxa ay ka badan yihiin 900,000 oo qof, iyadoona la soo warinayo in waddamada qaar ay suurtagal tahay inay jiraan kiisas dhimasho ah oo aan la diiwaangelin.